waxa maanta magaalada Baydhabo ee xaruntu ku meel gaarku waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo gaaray xulka ciyaartoyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galayay tartamayaasha ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir oo ka dhacaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xulka ciyaartoyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Shaata Gaduud International Airport waxa si weyn ugu soo dhaweeyay xubnaha maamulka gobolka kan degmada golaha wasiirada dowlad goboleedka iyo ururada bulshada rayidka qaybahoodii kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarku waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sanadkan tartamayaasha ciyaaraha heer fiican ka gaaray walow ay jiraan shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin kasoo gaaray garoonka Injineer Yariiso ee gobolka Banaadir oo martigelinayay ciyaaraha maamul goboleedyada dalka. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo maamulka gobolka kan degmada iyo ururada bulshada rayidka oo goorantii goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay si wanaagsan u soo dhaweeyeen xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walilana ha dhawaada lankii meel raayis dhaawacay Ilaahay caafi kan meel raayis caafimaad qabana caafimaad kale Ilaahay in ku tuugan walilana gacan furan ha ka dhawaada Baydhabo ha ka dhawaada dadkii wasan jeel ha ka dhawaada. walaadhiyay dhii horta way malayd kulli waxa mas'uuliga roobta madaxweynaha roog golaha wasiirada roog barbaanka roog walla yani qaladka yani meel la saaray dool ka jado dooro naqada ilaahay idin shay anti dibdeertay waldeerana maxuu ahaay ilaahay boksi anti fiyaawna ilaahayaan maxuu afaad iyo kulli sharafta iyo hadhawayowka umadnimadan fija heerka la marahay waa guul oo la taabado karo oo muhiim ah haanba horey ma lahayn isteedka shacabdii yacni hadlaarada ka muuqata yacni ilbaxnimada iyo brotokoolka iyo qaabka dowladeeda dhaqmahayaan waa eg maleya isteeda qaarsho ma qaba taasi ka ammaanaan meel araas muxuu ahaa isteedka eediyadan meel araas muxuu ahaa ayaan faylata taasi hoggaan ah mudane cabdiasiis xasan maxamed afdigareen madaxweynoshu ii oo labada sano isroogi oo muuqata horumar dhab leh macal shacabka ka muuqata tiim kasi oning way tartankaasi guuliyo sheenan kulli balankii dagaalan baad way filaday guuli guul darab marka ha guuleysateen haddii sin aragaasan haddii koobkan qaadna laakiin meel isin seetan meel hor la deeri ma ase Koonfur Galbeed marka tilaabo horan qaadiyo may rajeynay in ku sii faylaato teeramka kale tiidi kale si isin bay ogdin bay waa meel walay ku dhii shoobarag oo yar oonay tooy linjeysi dhalinyarada dhibaato ka deerti meel kasto sport ku jar mar hadii doodiyo wal bilaa wadan way waa wala dhiye maanaasha ma in oonay tooy eb ku saliin li meel raay meel sport lanka baa in meel weel bilni badat laakiin may ku atsaane dadka oo qaban qaabi ciyaartayade goolka Banaadir in uu mas'uuliyadi meel ku dhiri qaada jawaab qund kagaana aan Koonfur Galbeed kagaana aan isku kubi oonay tooy isu ku jeey meel raay arintayade jawaab sax ah noo sii mayna rajeynaya in mar kale aan dhihin idkastoo qaban qaabayaasha tartamadu oo isteeda ah ama Koonfur Galbeed haato mise Hirshabeelle haato mise Galmudug haato mar walba meel la jeeyi doon dadka qaban qaabayaalka may koosaan inay ku taxadiraan in mar lama tanqata ka dheedig Banaadir aan dhihin dhalinyaradana maylana inay aragdan in oo nooytoy xumaato oo nooytoy oo muddo dhaxyaaleeto accident dhiyo inta dhifa ku deerina la caafi anti kale oo jartiniyoona may waa in ka raalahaadan walay kadhi wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisi ka hadlay tartankii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dhacdadii xumeyd ee loo geystay ciyaartoyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya asaga oo ballan qaaday in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sameyn doonto qorshooyin lagu horumarinayo ciyaartoyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya may faday in aan isin ka maadnaga markii dhibaatooyinka ku qabeen ciyaartooyda ku deertiin laakiin deersii magaalada Muqdisho ee mudaharaadyadii dareenka lahaa isin ku muujiyay inuu Baydhabo oo isin ku muujiyay walaalas kaay sidan weydu dhahay dhalinyarada may duban deeri mid kooyu koro laakiin dadku mas-uuliyadda amniga iyo martigelinta iyo azumaada lahaay inimay ayayna kooyan meelo ambalaas lisheen dhalinyarada lahan gurmuda isbitaal la jeeyey daawud iyo la ogaada ilaanyo dad azumay dadku dowlad goboleed ka ku dareeran ma ee dad oo isku caadi ah ma ee dad dalxiis meelan saadi ma ee walaalna Koonfur Galbeed han ee tuun mingiliya ma yataa in adeegyadii la fadaay dhalinyaradu ni helaan markii dib kala deersii in la deersii ono mas-uuliyiintii oo ina yaba hortaan caadiga ah ee shacabka ay kaqaadna isbitaalka jeeyna
هداوين قرشات شعبين دولتان يو مدحوينها عنان كمان نغو همين قطن إلا يو دالي يرداس زبطال لغ بياي ان تليفون كوسن كبان قف نين كو يحاب يراتو داتكين عجوين إدتك كلا نجر ومسولي دا سيلا مركيو نيرني أرنتون قابكي ديدي قابو نهنو جيدا نيما ماينا نيري هن سبورتس كي سياسة دلميشة دي ونو سبورتس إيو سياسة إيو لميشة الإيين إي حاليشة الإيين أرنتان مهين داتك دالين يرا سبورتس هامو قولاد نتلا ديري غراوشي لنا إني دالين يرا دي لحبوغر لسابين هيرا هو نغدا لايتي مرتقليالكي هنا هذا لايت دت كدت أزومي يلا سواي ما بنعنى دل إيمان إن كدارة إيوه إني ونا نني إغنور كاره حساب تبعنا نوبي سيدي أنا أرنداسي دولة دهنا ميلي كسرن تي شعب هان الدولة هان تي سهردان عرقتهم حتى نميلي ليش سرمنا halka kubadda cagta dawladda goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa sanadkan waxa ay ka muujiyeen garoonka injineer Yariiso ayaar wanaag aad u qurux badan iyada oo tartanka maamul goboleediyadan ay ka soo gaareen meel aad u wanaagsan Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo